mid kamid beelaha deegaanka ku waa gobolka Awdal gaar ahaan caasimadda Boorama ayaa habeenkii xalay si rasmi ah waxay u shaaciyeen inay ku biireen xisbiga haakimka kulmiye. Munaasabadan ayaa ka dhacday hoteelka Haldoor ayaa waxay isugu yimiday guud ahaan baa dhalinyarada haweenka wax garadka beeshan shaacisay inay ku biireen xisbiga kulmiye, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo ee xisbiga haakimka kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana halkaas hadalo kala duwan ka soo jeediyay beeshan caawaba ku biirtay kulmiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga haakimka kulmiye oo uu ka mid ahay gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolkani. qabsanay inaan xisbiga talada haya ee kulmiye xoogayaga iyo xuduudayadaba ka muti gaar ahaan cabdiraxaan cabdulaahi saylixi iyo muuse biixi cabdi ha noolaada malena waxa weeyaan waxaanu taageero buuxda siinaynaa dhammaan xisbiga xaakinka kulmiye haddii la yidhaahdo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay waxaad moodaa baryaan in calamada casi nagu badan yihiin qayaa taageerada aanu la garab taagannahay haddii aanu nahay jibka ay iswadaa jiibeen dadku ay fahmeen in ay midoobaan codkooda maanta meel walba kula soo bixi karaan midoodo wixii dantooda ilakana maanta ummaddeena waxaad moodaa in ilaahay tafraarugii horta ka saaray oo maantaad moodo inaynu mid nahay ilaahayna waxaynu ka baraynaa ilaahay horta midda inooga dhigo oo maanta gobol walo aanu tagnaba maanta ummaddu waa isku tirsan tahay iya inaanu nahay dad weligoodba xisbigan kumiya ahaa taageero iyo tiirsimaba la garab jooga u taagan gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan ismaaciil saylici laamaha dowladda ee haweenka waxa inaga siiyeen wax mug iyo miisaanba leh iminkana waxaynu ka rabnaa inaynu ka helno qaybaha ugu fiican ee quruxda badan leh ardaydeena jaamacada ka qalin jabisay haweenkeena kale hilisaan xisbiga kulmiye inay munaasabintooda soo saaraan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo waqti dambe iyadoo waqti dambe ayna halkan maadsantay thank you iyadoo waqti dambe aynaad waa runtii waa waqti dambe maadaama ay waqti dambe tahay time badan baad halkan ku lumiseen inaad taageero muujisaan xisbiga kulmiye runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad codkiina si mug loo miisaan leh aad ugu tabarucdaan ama aad u muujisaan xisbiga kulmiye inaad siin doontaan doorashadani doorashooyinka way ka duwan tahay. Waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star magaalada Boorama.